waad ku amaanantihiin waajib inuu wada saaran weeyo oo nin walba dhinac uu maaragtay hawsha qaranka ka hayo inuu maaragtay ka xejiyo oo awoodiisa isugu geeyo loo baahan yahay een maanta waxay noo xidmay kalfadhiga baarlamaanka fasaxba baarlamaannadu galeen sida gudoomiyuhu sheegay ba ama ay tahay ba xildhibaanada wax la sugayaa in deegaan doorashooyinkoodii ay booqdaan oo tagaan oo dadkoodii xaaladooda ka warhayaan anigu iyo xildhibaan cali oo ila fadhiya iyo xildhibaano kaleba waxaan aad uga xunnahay in deegaan doorashadayadii oo dabcan gobolka sool togdheer sanaag deegaan doorashadayada degmooyinkaygii in meelo ka mid ay mushkilad ka jirto dhibaato ay ka jirto gaar ahaan magaaladii laascaanood oo magaalo madaxda gobolka sool waxaan ka xunnahay xaaladaasi inay daba dheeraatay dad soomaaliyeed oo dhinac walba kugu dhimay oo kaa dhimay ah oo labada dhinacba annaga dadkiigii ay yihiin in ay ku dhimanayaan weli ilaa haddana aynay muuqanin xikmad arrintaas lagu xalliyey oo wax looga qabtay waxaan ka xunnahay magaaladaasu ahayd magaalo barakaysan oo deggan oo aan weligeed qax ka dhicin intii magaalooyinka soomaaliyeed laga qaxayey ee ay dagaalada sokeeye ka dhacayeen ee haddii alla ku ruuyo inta ay ka tirsan tahay iyo inta ku agdhowba ay qaxu ka dhacay aan weligeed laga qaxin maanta in laga qaxay waxaan ka xunnahay in dhallinyaradii waxbaranaysay ee jaamacadaha gelayay ee la doonayay in dalka soomaaliyeed iyo dalalka gobolka iyo guud ahaan dunidaba ay wax ka bedelaan wax ku soo biiriyaan in maanta ay qaxeen qaarkoodna ay haddii alla ku ruuyay iyo waliba dumar iyo rag bay isugu jiraan ay qoryo dhabarka ku qaateen oo ay dagaalamayaan cidda ay la dagaalamayaan ay ciddoodii uun tahay oo cid ka fog aanay ahayn waxaan ka xunnahay in duqeydii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo culimmadii iyo waayeelkii iyo haweenkii magaaladooda joogay ee ku noolaa ee ku cibaadaysanayay iyaguna inay qaxeen waxaan ka xunnahay weli arrintaas in aan xal laga gaadhin oo haddii ilaahay ka dhigo aan arrintaasi la soo afjarin oo aan la xakamaynin xaaladda sii xumaanaysa iyo dhiigga dhallinyarada soomaaliyeed ee dhimanaysa ee dhinac walba is ah waxaan ku baaqaynaa annagoo ah xildhibaanadii deegaanada ka soo jeeday qaar ka mid a waxaan ku baaqaynaa in arrintaasi hadda way gaadhay waqti laga garowsado in la joojiyo dhiigga dadka soomaaliyeed ee isku dhimanaya isku dhammaanaya arrintaa in la xakameeyaan ku baaqaynaa waxaan ku baaqaynaa in annagoo xildhibaana aana nala ogolaado inaanu xalkaa qayb ka noqonno oo arrintaas aanu gallo oo maadaama hadda aanu golihii ka fasaqaadnay aanu tabliiq nabadeed ku tagno gobolkaas oo nalagu soo dhoweeyo oo aanu wax ka qabanno arrintaas xakamaynaan ku baaqaynaa waxaan ku baaqaynaa in giraadada gobolka sool ee ku sugan magaalada laascaanood arrintan ay markan iyagu mas-uuliyad gaar ay si saaraan maadaama magaalada gudaheeda iyagu ay joogaan waxaan ku baaqaynaa somalilan madaxweynaha iyo cidda la shaqaysaba arrintaas in aan marnaba wax uga sii daraya oo sii xumaynaya qowl iyo ficilkay ahaataba inaan lagu kicin oo arrinta aan lasii horin in la dejiyo waxaan soo jeedinayaa bishii rabadaanee barakaysnayd baa soo dhow waxaan soo jeedinayaa dadkeennu inay iscafis iyo haddii alla ku roon yahay iyo talo ay la yimaadaan hadda wixii ka dambeeya in laga toobad keeno wixii duniba gobolkaas ka dhacday ee dhiig islaami la daadiyey in laga toobad keena doonina dadka soomaaliyeed waxay ku jireen jihaad niman khawaarija oo dhiiggooda xalaashaday oo maalkooda xalaashaday in doc kale laga furo dagaal kale oo dad sokeeya ay isku dhimanayaan weliba isna jihaad loogu yeedhay isagana shay laga xumaado weeye waxaa loo arkayaa dadkan muddooyinka 15 sano ka badan ay khawaarijtu haysatay ee la gumaadayey in maanta lagu diginayo oo doc kale dagaal kaloo isna jihaad lagu sheegay laga furay qabaa'ilka meelaha tegaya ee ciidamadooda diraya ee hubkooda diraya ee laascaanood xaaladeeda baadrool kusii daraya ama baasiin kusii daraya waxaan u soo jeedinaya inay kusoo biiraan dagaalkan socda ee koonfur soomaaliya ka socda ee waxa weeye aada arkaysaan nimankaasi in ay dhiiggii ummadda xoolahoodii ay xalaashadeen halkaana in dhiig kale ku daato oo la yidhahdo waa la jihaadayaa cid lagu jihaadayo cid lala jihaadayo iyo meel lagu jihaadayo midna aan la garanayn dadkaasi dad waxa weeye caqliga laga xaday inay noqdaan ma dooneyno dadkeennu inay jahanamo galaan ma dooneyno jihaad ma jiri eh waxaan ku baaqaynaa arrintaa in la dejiyo waxaan ku baaqayaa oo mar kale aan ku baaqayaa ku celinayaa arrintaas inaynu nabad ku xalino giraadada waxaa laga sugayaa xikmad waxaa laga sugayaa xal
waxa laga sugay gobolnimadii ay caanka ku ahaayeen iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeeda ay lahaayeen waxa laga sugay taariikhdoodii ay lahaayeen ee gobolkaasi lahaa ee halgankii ay lambaru kaalinta koobaad kaga jireen in aanay maanta iska xumeynin ayaan ka sugeynaa ee saxaafadda Soomaaliyeed mar labaad baan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh